madaxweynaha somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdiga caalamiga ee ka qaybgalay xuska 18-ka May sida warkan magaalada hargeysa inooga soo diray wariyayaga khalid fantastic war qoraal oo goorhweyd ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada somaliland oo noqol ka mid ahay soo gaaray xafiiska warqabadka somali cable magaalada hargeysa ayaa waxa uu dhignaa sidan madaxweynaha somaliland mudane muuse bixi cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay isla markaasa kulan dheer kula yeeshay wufuud kala duwan oo isugu jira xildhibaano wasiirro iyo sidoo kale diblomaasiyiin kuwaas oo kasoo qayb galay munaasabadda 18-ka May guradii kasoo wareegtay markii ay somaliland xorriyadeeda dib ugala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray soomaaliya 1911-kii oo maalintii shalay tole si weyn looga xusay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka somaliland madaxweyne muuse bixi cabdi oo kulan gaara la qaatay wufuudani ka kala socday dalalka kenya uganda iyo dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo ka mid ahaa wufuudii kasoo qayb galay munaasabadda dabaaldega 18-ka May ayaa uga mahadnaqay ka qaybgalkooda munaasabaddan isagoo oo ku bogaadiyey inay xil weyn iska saareen sidii ay shacabiga somaliland ugala qayb qaadan lahaayeen maalinta farxadooda xubnaha wafdiga ka socday dalka uganda kenya iyo sidoo kale ismaamulka soomaalida etoobiya ayaa dhinacooda madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo hambalyooyin ay shacabka somaliland uga sidaan mas-uuliyiinta dalalkooda kuwaasoo madaxweynuhu si kal iyo laaba uga gudoomay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse bixi cabdi ayaa sidoo kale xubnaha wafdigani u sheegay in somaliland dunida inteeda kale la leedahay xidhiir wanaagsan oo diblomaasiyad iyo saaxiibtinimo iyo isfahan ku dhisan kaasoo midhihiisa ay ka mid yihiin wufuudda ay dalalka kala duwan u soo direen ka qaybgalka dabaaldega maalinta qaran ee xuska munaasabadda 18-ka May sidoo kale wuxuu madaxweynuhu u mahadnaqay dhammaan wufuuddii ka socotay dalalka kale ee munaasabadda kasoo qaybgalay iyo waddamadii somaliland ku soo hambaliyey maalinta qaran ee 18-ka May wufuudda kala duwan ee ka kala socday dalalka caalamka uu madaxweynuhu la kulmay ayaa dhankooda caddeeyey in imaanshiyahoodu marag u yahay sidii ay beesha caalamka ugu kalsoon tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka hana qaaday somaliland waxaana ay madaxweynaha ku bogaadiyeen dadaalka ugu jiro inuu dhiso xidhiirka ay somaliland la leedahay dunida inteeda kale horumarka iyo wadajirka shacbi weynaha somaliland gaadheen warkani qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi wufuuddan uu madaxweynuhu maanta kulamada la qaatay ayaa ka mid ah wafdiyo kala duwan oo somaliland u yimid ka qaybgalka munaasabadda qaran ee 18-ka May oo maalintii shalay tole si heer qaran ah loogu dabaaldegay guud ahaan dalka iyo dalalka kale ee caalamka oo ay jaaliyadaha reer somaliland ku xuseen sanad guuradii 28-aad ee kasoo wareegtay markii ay somaliland gooni iskaga taagtay dalkii la isku odhan jiray soomaaliya وخالد يوسف حسن فانتاستيك تلفيشك عالمي جي سومالي كيبل هرقيسه